السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له سو دواده ولا شي الحمد لله تواناك تنال سو دواده ولا الله شرفت له ما انت وحان هاي صنات انت قرح حسن انا هورت تيم قرح حس انكو ترنا ما انتي مركا ماشا وحان كو هايستا بصل عن صوت شرشري عم صوت شرشري سيداز قبل كاس يريد كاس عم صوت شرشري مركا وحان سمينا يا كرا النقضة كاميرا دي ودق مغاقع سا مركا قبل كاس عم صوت شرشري انت نحن كو هايستا مشينتي دي جرين اسكا تقانين صاحبتي جرين واي وصاحبتي بحكى لما دي كرا مركا كستان زيارو بصشا قاتل تا ظهر مركو قارسين كرتا او تنتا كل ريسان كرتا اما كنا فقيسان كرتا اما تنتا وحي لفتة تنتا ماذا حاجة لفتة وحي بكتيريا كجرتا كجد لي كرتا بكتيريا دا لفتة كاجد جرتا او تنتا كاره فاسو كاتي تبين ازو اني كاسي زيبتان كلفيسا اي كاعدة مينة سا وانا كهر تغيسا وح بكتيريا تنتا ديني كد ألاتو او لفتة تنتا ماشي كسو بحضا اي كد ألاتو oo haday aha ama tinta kafi siibsiibanayso ama jajabayso aad u fiican tahay tinta siibashada kaaga ilaalinaysa waxayna kaaga ilaalinaysaa ee jajabku ina ku bixinaysaa because tinta salka haday salka ka caafimaado tinta way baxaysaa laakiin haday salka ka jirantay ma baxayso marka waxyaalaha ku jira iyada kulaylkeeda ma ogola tinta salka inay kaga dhalato wax bakteeriya marka soo dhawaada waa shiidadeyna galaaskan ku shubayaa ila socdo saad u jeedaanba galaas waxa ku jira biyo yar aa ku jiro waan ku shubayaa kulli almar aan ku shubayaa waxaan samaynaa marka maadaama aan ku wada shubay waan shiidayaa daboolkan saara waan soo shiiday marka waan miirayaa galaaska waxaan rabaa inaan dhaariyo waxaan soo dhaweynaa kaamirada raalli noqda si fiican usoo miira oo isku soo noqonaynaa ila socda asxaab waa kaasaa waan soo miiray soo ma jeedin waa biyaha waana wax la cabi karo cuntada ku karsan kartaa wax kastaa ku samayn kartaa kimika ma ahan waxaan ka miiray wakaasan gufarkaasa kasoo haray hadda aad gufarkaas madaxa ka saari kartid ogtahay tintaad inay yartood ka saari kartid ku dhaq iyada laftirooda ka miirin waxoodna iyagoo iswata hal mar mari laakiin si qofka hadda ogyahay tintiis inuu iska saari karin biyaha bas isticmaal marka saas waa saxaabay biyi waa kuwaasaa caadi ma ahan waa biyahaas waa qabanaysaa tinta intaa ula tagtid oo meel la fariistida ku ficsaysaa waan ku leeyahay tinta baka lafta meel walba tinta dhan waad ku qoynaysaa si fiican marka ugu wada qoysid maraad kula xiraysaa ama bacbad gelinaysaa waad ku huurinaysaa waa u kaadinaysaa adiga intaa rabtida ku joogi kartaa laakiin waa kulayl kulayl ay leeyihiin markaa marsantees kulayl yaraa dareemaysaa because waxay dilayaan wixii bakteriya madaxa ku jiray tinta ama lafta tintada ku jiray ama meel nabar hadday ku taw balbalaysaa taas waa la ogyahay marka balbalka iskaga adkaysta xoogaa waa balbalaysiin laakiin asxaabi hal mid aydin kala talinayaa hal mid ay jirto oo idin kala talinaayo haddii ay timahaagu kalar leeyihiin bahashan ka fogow ha marsani hana u dhawaanin kalar haday tintaadu leedahay ka fogow bliis aan bliis hadhow hadhihin rajo wanaagaa tinti naga hadlaysee ma rajo wanaagaa dhibkaa noo keentay ama waxay soo gelisay aan isticmaalaysaan ii galay bliis tintaadu haday original tahay oo aysa waxba lahayn aad iyo aaday ku caawinaysaa basashaan laakiin tintaadu haday kalar leedahay maya way kaa jaraysaa wayna kaa rafaadinaysaa tintaadu haday kalar leedahay isku taabanin laakiin tintaada hadday original tahay uysan kalar lahayn oo sideedii ay tahay
faa'iidada hoos ay ugu soo qori doontaan insha allah kana faa'iideysta waxyaalo badanoo tinta u fiicanna waa idin soo gelina waa walaashin rajo wanaag xamdi xaashi oo idin leh mac salaama midda kale asxaabi waxaa idinla wadaagayaa intaan idinka tegin wax fiicana idinla wadaagaya oo saa u isticmaashaan idin fudaynaya geeda maarta oo nafaqada geeda caraf sida caafisaankooda carfiso oo guryaha carfisada guryaha lagu buufsado ah haddaa haystid si fiican u dhaqaysaa saabuun iyo waxaa ka buuxinaysaa si fiican ugu nadiifinaysaa waa ku shubaysaa caraf madaxaaga ku buufinaysaa haddii aada geedaas haysanin aagaana yaalo meel walba waa qabanaysaa afkaasaa ka duldulelinaysaa duldulel ba u yeelaysaa tiro badan duldulel shabaqaa ka dhigaysaa afkaas markaa shabaq ka dhigtid furkan markaa shabaq ka dhigtid waxaa samaynaysaa waa ku shubanaysaa caraf sidii geedaas ugu buufin lahayd madaxaaga dhush ugu siisanaysaa marka asxaabi soo dhawaada intaasna waa faa'iido waa idinkaga sii faa'iideynayay soo dhawaadaana leeyahay subscribe-ta iyo like-ta hayla dhaafina hana igala baqaydina walaashiina ahay aniga wixii naftayda aan arkay inay u fiican yihiin idinkalama baqaylaayay idinkana like-ta iyo share-ta lacag maahan videoga fiirsada markaa fiirsataan meesha yartaal suur kor u taagan dhagka siiya meesha yaree gududan dhagka siiya gambaleelka ku dhufta soo dhawaada walaalahayga sharafta leh waa walaashiin rajo wanaag oo idin leh maa salaama.